wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Ali Sheekh Maxamed ayaa waxa qayb ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex agaasimayaasha waaxyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNDP waxaana ay gaareen oo si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Dacarta waxaana ay gaarsiiyeen deeq kala duwan oo kala ahaa 60 qoys taangiyada biyaha loogu shubto iyo solar ay ka faa'iideysteen 80 qoys waxaana bulshadaasi ahaayeen bulshada ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina uga mahadnaqay hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo hay'adda UNDP gudoomiyaha degmada Dacarta odayaasha iyo madax dhaqameedka degmadaasi waxaana uga mahadnaqeen deeqdan oo ay sheegeen in ay ku soo beegeen waqti ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Dacarta waxaan maanta ku sugannahay degmadii Dacarta oo run ahaantii ay soo gaarsiiyeen deeq ka kooban 60 taangi iyo 100 solar taas oo run ahaantii ku soo beegantay waqti loo baahnaa wax kastaana waxay ku wanaagsan in xilliga loo baahan yahay in la keeno iyadoo lagu beesgareeyay qaybinta la qaybinayana iyadoo lagu beesgareeyay oo ku beesgareynay run ahaantii dadka baahan dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ixtiraam kale iyo qadarinta leh ay uga warhaysa degmada Dacarta iyadoo sanadkan gudaheega ay soo gaarsiiyeen 3 jeer oo min deeq raashin oo ka kooban 200 oo qoys taas oo si gaar ah ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddiga abaaraha gudoomiyaha hay'adda aafooyinka kahortagga masiibooyinka Faysal Ali Sheekh iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas ruuxantii ka degmahan aad baan u soo dhaweynaynaa inta ay ka badanna waan idiga rajaynaynaa insha Allah deeqda aad meesha keenteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taangiyada iyo soolarada intaba aad baa loogu baahan yahay laakiin meesha waxa taala meesha waa ooman oo biyo ma laha qarbadada biyaha lagu shubto ayaa dadku aad ugu baahan yihiin dadka meesha degan deegaanku biyaha in lagu shubto qarbadada in loo keeno ayaa dadku u baahan yihiin daryeel badan bay u baahan yihiin wixii aad keenteen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waxaan saaka la qaybiyay 60 taangi iyo 100 solar dadkii ku munaasibka ku ahaana waa la siiyay aad iyo aad baanu gudoomiye kuugu mahadnaqaynaa waa sida aad u shaqaynaysa bari iyo galbeed hawlahaagana waan la soconnaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khardar Baaruud ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxaana uu tilmaamay deeqdan sida ay u soo gaadhay bulshada baahida u qabtay ee danyarta ah ee ku dhaqan degmada Dacarta runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay'adda NARFOR iyo UNDP deeqda kooban ee loogu talagalay dadkii ay saameeyeen abaaruhu saameeyeen oo ka kooban 60 taangi biyood oo biyaha dadku ku shubtaan iyo sidoo kale 100 xabo oo solar taas runtii iyaduna faa'iido badan u leh ardayda xataa wax baranaysa habeenkii ay si ay ugu akhristaan carruurtu ugu akhristaan inuu iftiinsadaan xaafadda lafteeduna ay u iftiinsato marka aad iyo aad baan runtii mahadnaq weyn baanu u jeedinaynaa Abdi Abakur Yusuf oo kamid ah mas'uuliyiinta hay'adda UNDP ayaa isna ka warramay doorka ay ka qaateen gaarsiinta deeqdan la soo gaarsiiyay bulshada ku dhaqan degmada Dacarta taasi oo isugu jirtay taangiyada lagu shubtay biyaha iyo solarta laga dhaliyo tamarta deeq yar oo kooban baynu ku qaybinaynaa deeqda yar kooban oo ah sidii dadkii abaaraha ka soo noqday ay ugu soo kaban lahaayeen oo 60 taangi iyo 100 xabo oo solarkan la shita ah deeqda yar ee horteena taala waa tusaale ma aha uun cid walba inay gaadho laakiin waa inay tusaale u noqoto dadku ay magarantahay sida ay ku soo kabtaan baa loogu talagalay deegaankana waxa iga muuqda in dadku uu si wanaagsan uu waxqabadka ugu foogan yahay xaqiiqada marka laga hadlo dayrtii kulay waxaan deyntaanu jidka soo jihaynay dadka waxa iga muuqda inuu tacabka ku foogan yahay aad iyo aad bay ay dhiiri gelisay oo ay farxad gelisay waxa kaloo ii farxad geliyay sida caaqilku uu sheegay ee baahida uu tusay ee uu yiri waxaan u baahnay qarbadada iyo baahidiina aad tilmaanteena insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gargaaro oo sida ay magaranaysaa ay idinka warhayaan hay'adda NARFOR oo odayga madaxweynuhu uu tusaale noogu yahay
ayaanu annaguna aanu baahidiina inaanu magaranaysaay aanu ka soo shaqeyno oo idin soo gaadhsiino aanu ka shaqeynayna aad iyo aad baan idin salaamayaa sidaa baahidiina u tilmaanteen bay farxad gelisay oo aanu annaguna ku faraxsannahay mudane faysal cali sheekh maxamed gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka hay'addu ay ka qaadatay in si rasmi ay u soo gaadhaan bulshadan deeqda loogu talagalay taasi oo isugu jirtay taangiyada biyaha iyo soolarta laga dhaliyo tamarta waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba ay garab taagan tahay bulshadeeda reer Somaliland siina wadi doonaan deeqaha kala duwan ee la gaarsiinayo bulshada danyarta ee ku kala dhaqan guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinkaba farxad bay noo tahay runtii maanta inaan soo gaarsiino degmadan Dacarta oo kamid ah runtii goobaha aanu ka shaqeyno ka hay'ad ahaan aanu muddo aanu joognay xilka ee xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya siyaasaddiisu ay tahay in loo gurmado mar walba dadkeena baahan sidii wax loo gaarsiin lahaa sanadkan oo kaliya 3 jeer baanu wax soo gaarsiinay degmada Dacarta raashin aan soo gaarsiinay hay'ad ahaan waxaan isleeyahay hay'adaha ugu socodka badan baad ka mid tihiin baan isleeyahay waa markii afraad ee marka qalabkan maanta 60 taangi oo min 5 foosta ah oo arkaysaan oo bir ah oo adag oo anfacaya qoyska inay ku kaydsadaan biyo oo ay ku shubtaan maadaama uu dhulku oo man yahay oo uu dhul yahay aan lahayn in biyo joogta aan lahayn khaasatan waqtiyada jiilaalka abaarta inuu wax ka tari karo sidoo kale 100 solar oo qoyski 100 qoys aan ugu talagalay oo iyaguna ay ku iftiinsadaan iyaga iyo caruurta iyo family iyo qoyskuba ay ku iftiinsadaan maadaama aan dhulkii light soo gaaray ama dab electricity soo gaaray aanu jirin dhulkan marka runtii waxaan isleeyahay haba koobnaatee wax badan bay ka talaysaa baahiyihii deegaanka ka jiray xamse qurbaani warbaahinta qaranka degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeeh.